maxay tahay sababta ay isugu biirayaan labada urur siyaasadeed ee Waaberi iyo Hillaac? Ma ogtahay mas'uulka kaga saameyn batay gobollada bariga Soomaaliland oo ku kalifay inay u midoobaan? Go'aankoodaasina uu noqon doono meel aan rabay roobma iigu daay. Warbixinteennan oo aanu ilo xogogaala ka soo helay ayaynu ku falaqayn doonaa midowga labada siyaasi. Laba urur siyaasadeed oo kasoo jeeda bariga iyo galbeedka Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay go'aansadeen inay midoobaan. Waana ururka Waaberi iyo ururka Hillaac oo ay kala hogaamiyaan Cabdirasaaq Ataash iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Midowga labadan siyaasi oo si weyn baraha bulshada loogu qaadaa dhigayo ayaa ujeedka ay u midoobayaan waxa uu yahay si ay saameyn ugu yeeshaan gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland. Iyada oo ay farta wadnaha kaga hayaan siyaasiga weyn ee Saleebaan Axmed Ciise Xagle Toosiyo oo saameyn ballaaran ku leh bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waana sababta ay salka ku hayso midowgooda si ay taageerayaashooda isugu geeyaan maadaama oo ay siyaasiyiin ka mansab iyo meeqaam sarreeya kula tartamayaan saaxadda siyaasadda Soomaaliland. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhowaan waxa uu beddelay mowqifkiisii Soomaali weyn waxaana uu Soomaaliland ku soo galay barnaamijyo tabliiqiya oo uu magacdaray Soomaaliland la wada leeyahay. Iyadoo uu saluugsanaa saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliland iyo sida ay wax u socdaan markii uu ku soo biiray inkasta oo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ka mid noqday lana soo ololeeyay 2017-kii. waxaana ka hortaagan caqabado badan kasbashada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay jagada waddanka ugu sarreysa ku aaminaan. Inkasta oo rajada ay qabaan labadan siyaasi ay yar tahay, Cabdirasaaq Ataash ayaa isaguna waxa uu ahaa ganacsade. Isaga oo yool kaale ayaa xukuumadda Soomaaliland ka reebtay mas'uul ay la doonaysay mansab sare iminkana ka ah xildhibaan golaha wakiilada. Waxaana loogu beddelay muddo uu wasiir ka soo ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Rajada ay ku noqon karaan xusbi qaran labadan mas'uul ee aan saameynta siyaasadeed Soomaaliland ku lahayn ayaa ah mid hooseysa. Hase ahaatee waxa ay ku heshiiyeen haddiiba ay soo baxaan in Axmed Ismaaciil Samatar uu musharax ka noqdo ururka Waaberi, halka uu guddoomiyihiisa sii ahaan doono Cabdirasaaq Ataash oo ah aasaasaha ururka Waaberi. Saleebaan Axmed Ciise Xagle Toosiyo oo kasbaday taageerada gobollada Bari iyo guud ahaanba Soomaaliland ayay tani u tahay jaanis wanaagsan oo ay ku cidlayeen gobollada Bari Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdirasaaq Ataash, maadaama uu gobollada galbeedku ay musharax ka noqonayaan urur siyaasadeedka Waaberi. Mustar Xagle Toosiye iyo ururkiisa shacabka oo ay tani u tahay meel rabay roobma iigu daaya ayaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland taageero ballaaran ka heli doona. Si kastaba ha noqotee, isku biiritaanka labadan siyaasi ayaa waxa dabada ka riixaya masabka ay ku leeyihiin Soomaaliland iyo meeqaamka ay joogaan iyo sida oo kale siyaasiyiinta kula loolamaya deegaamada Soomaaliland, taasi oo u muujisay midowgoodu inuu micno weyn u samaynayo. Hase ahaatee, rajada ay ku qabaan inay xisbiyada qaranka ee saddexda ah ee Soomaaliland ka mid noqdaan ayaa ah mid cagajiidaysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.